mataraha dalka haysaan ama madada daabkeedii inaad si cad arrintaas uga jawaabtaan waa arrin qaranjab ah. Shacabiga kale ee Soomaaliland arrintaasi waxaan filayaa waqtigeeda iyo maalmaheeda inay kaga jawaabi doonaan waqtiga doorasho iyo marka ay xasaasiyaddu taagan tahay doonitaanka xilka qaranka inay cid waliba arrintaasi u dhug yeelan doonto ayaad u dhegaysan doonaan. Laakiin ka beer ahaan waa beesha madaxweynaha, arrintaas inaad isbaabushaan, ka hadashaan, si cad arrintaas uga hortimaadaan waa waajib dastuuriya iyo mid qaran weeye. Waxaan doonaya intaa ku darayaa olinkii beesha Sweerow wareeg ula jiray 3 qof ee dhibaatadu haysatay beesha Sweerow so far meel wanaagsan bay arrintaasi noo maraysaa. Intii kale aan contributionkaasi ka qayb qaadanno waxaan ka codsanayaa inay kasoo qayb qaataan si aan idiin siiyo numbariskaasi intiina doonaysa inay caawiyaan dadkaasu. Nambarka shaashadda ku qoran ama qaybta whatsappka igala soo xiriiri karaysaan waxaan siinayaa magaca iyo nambarka iyo qofku hadda halka uu joogo aad waxu marinaysaan. Waa idinka rajaynayaa intii kasoo jawaabtay arrintaasu inta kale ee harsanna wax laidinka siyaasadeed waxaa la doonaya arrintaasi inaad idinkuna aad yaad waxa weeye aad guntiga guntiga dhiishay isaga dhigtaan oo caawisaan dadkiina dhibaatadu haysato. Arrintan haddeer soo baxday Prime Minister Xamse Cabdibarre uu sheegay ma arrin la sahashan kara maaha, laakiin halka arrintu ka dhaqaaqaysa ee looga hor imanaya waxa weeye waa beesha talada dalka haysa weeye. Looma baahna inaad dhufaysyada gashaan, waa TV-da u dhugataan, dhagaha iyo indhahana xidhataan. Dalka idinkaa fadhiya mansabkii ugu weynaa maanta, wax allaala wixii ka leexda, wax allaala wixii ka xumaada, meel ahaanna waa u qaadaysaan, oday ahaanna muuse waa u qaaday. Marka arrintaasi waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad looga fujignaado. Qordaad Cumar Raashid. Axiyoolojiya Prime Ministerka arrintiisa ayaa axiyoolojiya qalbada idin jaban reer wadarow tuug tuug dhashibati alaa wax allaala wixii na istaba socda waa ka ilaahaydi soo qirxiyay. Lakiin beesha waxaan leeyahay beesha tirada dalka haysa adeer fadhiga ka kaca fadhiga ka kaca waa ujeedaan arrintii inay bannaanka timid oo wixii idaacaddu ka hadli jirtay xusbigaasi xusba shaydaan yahay oo sharwadaa in meelo kale laga soo shidaalaya toddobadii sare haddii lagu dambaysay arrintaasi ka hadlayay. Laakiin markhaati beenaalu markhaatigiisu aada u fogeeyaa ama mid dhintay iyo qof maqabo markhaati gashada wixaan idiin sheegayay waa kuwa dowladdii Soomaaliya ay sheegeen cadeeyeen si cad oo aan gabasho lahayn waxa socda waxa lagu heshiiyey iyo waxay ka damacsan yihiin haddii doorashooyinkaas u dhacaan iyo cidda ay sugayaan si rasmi ay inoogu cadeeyeen. Waa maalinteedii waa waqtigeedii waa in laga jawaabaa wey. Weliba beesha madaxweynuhu ka soo jeeday deegaanadu waa inay protesti isugu soo baxaan, ka mudaharaadaan, shacbiga reer Soomaaliland horkacaan, caddeeyaan mowqifkooda difaaca dalka maadaama ay midda daabkeeda hayaan. Arrintaa aad iyo aad baan idinku adkeynay. Waa barnaamijka arrin yaar yaar weer. Fadlan u sheer gareeya shacbiga reer Soomaaliland arrintaas si ay u gaadho. Ama beri joog, ama galbeed joog, ama hargeysa joog, waxaa lagaga baahanyahay beeshu inay salaadiintoodu abaabulaan, isugu soo baxdaan, ka dhiidhidaan aragtidiina waxa weeye bannaanka keentaan qadiyadda Soomaaliland difaaceedu af iyo adinba. Waa beesha madaxweynaha mar kale aan ku cesho waa ku celiya arrintaasu. Maanta waa maalintii aad fadhiga ka kici lahaydeen, tilmaami lahaydeen, farta ku fiiqi lahaydeen, cidda qaranka Soomaaliland ugu maqnayd shirqoolka qaranjabkaasi uu inoo sheegay Prime Minister Xamse waa ninka Soomaaliya ugu magacaaban jagada ra-iisul wasaaraha ee dalka. Waana madaxweynihii waa waxa weeyaan. Fadlan Axmedow koolka iga daah, fadlan barnaamijku maasu. Halo, magal ma jiraa? Halo, halo, may maqlaysaa? Hadal ku maqli maayaano may maqashaadu inaadan dhigaa iska soo heer foolis ma isticmaalaysa telefoonka ka laangaaba miyaadan maqlay meel soo dhowrtay soo dhow
ماذا مغلين ما يمغلي صاد وآخرات كاظلي صاد وهو مغلا أحمد وأني أورو تلفون مسلم يسويبش ما يمغلي صاد تلفون كاقب أسكر هذا الشيخ إلهي بأكيد إيش دعنا نخوش غيني ألو هي والله يفبا كتلا ما الله صعب الجيم تشونا والبرنامج السياسي هو يسوق لي برنامجكو ارني ارني باش السوير ولبا كلها هلاي وحاسودا صلى الله عليه وسلم صلوات ربه وهذا السوير ولو الكا ادو دغيست ادو دغيست ودي كاركا ودي داب كدري دي كاهي ادو دغيست الوضع ريال لو ما باهنا ان ابوستا هو تان ودي كاو تشيدا الكا ادو دغيست جينيا شنو فردوس واكو سلاوي راه شنو هدي أي دورشو أي دعضو أو أي أي وكد أكور مروي أي دورشو أي دعضو أو أي أي ملاح أسود إيو نظام أي دادكو صو دورتين أي إمادان إلهي إذن كيسو حرجينينا إنا نسلجان قادي دونو أو أي صوماليا أو مدأ أو نبضة أو وضوال على كليين taas inaan heli doono una socono taas aan ka shaqeynayno maasan warkan oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in xisbiga mucaaradka ee wadaniga uu heshiis qarsoodiye la galay dawladda federaalka ee Soomaaliya si loo sameeyo dib u heshiisiin midnimo arintan ayaa dhalisay shaki weyn oo ku saabsan mustaqbalka madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo bulshada inta falanqaysa arrimaha siyaasaduna ay ka gowsadeegaan falkan iyo dhawaaqan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse ayaa si cad u sheegay in arintan kulan fagaare ah kaasoo xalay ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho halkaasoo uu sheegay in wadahadallo hoose ay socdaan dhankiisa Xirsi Cali Haaji Hassan hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadaniga oo goor dhaweyd ku beeniyay warkaasi bartiisa agasa ayaa ku dooday inaysan jirin wax heshiis ah oo lagu wiiqiyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland Suuasha ay bulshada Iswiidiinaysa ayaa waxay tahay xaqiiqada dhabta ah ee arintan Soomaaliland ku jiri doonta halista ah in la lumiyo madaxbannaanideeda ka waran mustaqbalka siyaasadeed ee hoggaamiye Cabdiraxmaan Ciiro iyo xisbiga wadani hadii arintaasi ay suurto gasho waxaa soo dhan ayaa imalaya iyadoo bulshada Soomaaliland ay walwal weyn ka qabaan arintan taasoo wiiqaysa geedi socodkii hannaanka dimuqraadiga ah ee Soomaaliland ay ku soo afriyo soddon jirsatay إن شاء الله مركان تلك يقصون نقول وحندوري يا شعب يرير السومالي لان خاصة بيش السومالي لان إينا أي فرنقة كاكعان أو أي كومو دهرادان نحس بغاسي شرغوضها دي لهاي سوق رهي ولا سوق رهي وكوا السومالي سوق رهي بوردر كنا قادتان وبرنان كتبادان بلو بهي حكومة دروين اي طلابة قادتو وعلا لوحو هرقيسكا قبتان مجرتو نكي شيس قرسودية dowladda Soomaaliya isugeeyso ila maal gelinayo ee banaanka la soo istaageen inuu baradii hargeysa iyo beedkii barakeysnaa idin dhex fadhiyo qaranka ka soo horjeesto naasnimo iyo afriinimo u tahay dadka reer hargeysa khaasatan beesha Suweer awl ilaado si shacabku idin ku daydaan waa in arintaasi dibadda soo baxdaan oo guryaha u gashaan waxa hargeysa ka qabanaya waa kuwa Soomaaliya soo qarhiyay waa kuwa soo qarhiyay waa kuwa banaanka keenay waxay damacsan yihiin waxay ku heshiiyeen waxay sugayaan inay tahay waqtiga doorashada inuu ninkaasi yimaado ومنما الصوماليات يوحينا انقراني صدن سنكور منما اللي مطي قبرك لغا سوصاري لكن كي كهلاي يحرن تاسي صوغ لي هرقيسو تشوغ وحنركا يكي حرسي قاب هرقيسو تشوغ وحنركا يكي حرسي قاب وإغس كوكوري يحرن تاسي وحوكا مجران برايم نستر كالصوماليا بيشي يو نورا نوا كداب ومدي سلا هلاي يددكو متلي يحكو مدي موا بينالا بي نوراني بينالا ما يدي كاب بينالا يالا ka ilaahay soo qirhi hamse wuxuu og yahay bu sheegay
وحكوا يشيسي ببناك كان إن بدني ما دي كدوده هاي حال كان إن ودني يمادون بدني ما ده حال كان بيكدوده هرسنا وحوي صدقري رب سوق القرية ولا يعني تعسوا حبك بتشرع هرسوا أدق اللي قلناه هالليدين أدوك شرحان متي كعقل كوين دوني متي كيشيس كسوق لا أدق معها نكم شرحها سياسية كرسي الدورية سواري لبي الجري عبد الرحمن وي وحال الدورية مركز الشعب جا سومالي لا يعني تعصي ككعان أنا قرن ما يدم بقرن لقى قلي وش كوين كهادير ولد عصي أي قش ينو تشرو وقرن تبوي لكن يا مشرح إن الدفاع دوردني بدي يقرن عيسو ودي قرن دو ديني ككعان فرد جا صباحان ويكاركاي وحي كدعي شيخ حسينة وحي كدعي والله سعطان مركي شعبكو كعين أرد بكو كشين دي عبد الرحمن انتان دورش اللي سلقارين وانو أرد في اللانكوطة وان عيدن كبليس كسومالي لان إلاليان وايو نلوشيني ايو خطر قلي مدح بناني ديني شرفتي ايو خطر قلي وحا alla soo bandhigay Soomaaliya soo bandhigtay waa iyo waa 100kiiba hal baan u maleeynaa inta ay soo saaro shaqada hadii kuu shiis aad loo sii weydiin lahaa ama dadka meesha jooga ay weydiin lahayn siday ku imanaysa iyo doorasho rajada aad ka qabtaan iyo heshiiska la gashay sheegaysa siduu u yahay hadii la weydiin lahaa wax badan buu sheegayaa wax badan buu banaanka keenayaa marka ay ilmaan raaya shacabkii reer Soomaaliya oo ma habaashin afka ganacdi ka noqoto iyo calan ah weetaan macnuhu sidaa ma macnuhu waa halkiini dowladnimadiini qadiyadiini iyo jiritaankiini baa la geliyey madow iyo muhmal oo si cad ay uga noqdeen markaas hargeysana waa idiin joogaa xusbina waa idiin sheeganaya marka su-aal baa ka dhalanayso ninka qoriga sire ee siti ee furinta jooga muxuu dhimaaya haddii kuwii dhabarka ka tooganayay kuwii dhabarka ka tooganayay ay hargeysa idiin joogaan oo dowladdii Soomaaliya sheegayso islaam iyo odayga abaa ee deegaanada Soomaaliland jooga ee nabadda ee calankoodi haysta ee arkaya ee aan ka hadlayn ee ka mudaharaaday ee aan ka dirna wakiil siiniga siti la wareegay markii kursiga wareegay iyo kuma siinigi nabadda iyo difaaca qaranka aan qaadan karin moodooyinkii aan isugu soo bixi karin ama gurigiisa aan khatar gelin karin ma shaqaysaa siina kaliya dalyartii jamaacadka ka saaray dalkeenii Cabdiraxmaan quxuntigiisa ku noqday waa dambiile qaran weyn wuxuu maxamed ka sheegay يا هبه من خد كلها نما كان وحان وهينا ان يدلك سو غريين ارغيسو يعيدا سوماليا لهدا ارغيسو لو قبط وغوري عبد الرحمن لا سو قبط ورودو وكيا له هدن انجليز اكيد دي شيغي هدرنا وكا ادي شيغي برايم مينستر كي سوماليا كا بك هدي كي تامبار ري ارغيسو حنتو يغا هيسا وري بيش سويرا ولو فديكا كا اسو سو بخ مظاهرات doorasho la isula gaaray yaa la doorasho loo qabanay Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisa iyo Xasan baa loo qabanay ilaa waa matalihi waa ninkii ku matalihi siyaasadda fiilow dhigli ama fiilow kilometer 4 ee aan gaarin ninkii ku matalay weeyey argisana waa idin joogaa doorashana waa idin sugay halkan buu fadhiyaa may ku riid gibli ilaa 900 cod banahay 900 kun cod dibadii suma soo bixi karaan oo kama mudaharaadi karaan miya si beeraha kale ee deegaanada kale ee ku daydaan may ku yahay geesila maturity ka noqonay abaro haa soo bixi wadeen ma ka dhigaysteen 24 hours baa ka soo wariyay id ka jawaabtay timar buuri baan arkay oo qeylinahay hukoomadii weyn laakiin shacabki baa la taabtay jiritaanki weyn waxa uu ka jawaab yiri haa soo bixi wadeen abdullahi wax soo qabanaya suuriyo raadin weydii waqti ma hayo soo abdullahi war annaga oo haragnay war ahmed oo halkan magaca soo qabtaadi sallallahu alayhi wa sallam rawatu rabbus